بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماشي أنا كتشيدين يا شير شرائد وكو آدن باغ نبت قليو نينكا سلانتا آن ديرا يو نينكا ديرا يا ديغانكا مثل حالا ما أنت تشيرتا او ديرا يا وحالا إلى سلطان موسى حاش عنشور وحا باغا عن ديبا يا وحاوية ما أنت دباتا دا تشيكتا أيان بلدة أوليغاي إن المانتا واحد الله دواتا دا شرطة ومدى الصومالية دي ديغان كتوكتا ودن كتوكتا أيان أوي سيو وحيالها شرة إن وحكا قبطارنا ووسو دوينيا وحان لأن هيدتك الصومالي لا ودواتا دو هاي سوكو دقالا يا ديغان كا حرا لأي أجيسا ولا ليال داد إسلان هاتهين داد وضرشاتهين داد إسكو خوي آبا هاتهين داد إسكو دقان هاتهين waxaan doonaynaa maanta dadkiinaas dhibaatadu hayso oo wada dhasho isku aabiyo hooyada oo ilmo habreedka ah oo ilmo abtida ah oo muxadidka ah oo saaxiibka ah oo deegaanka dhibaatada ma taqaana maanta ku hayso inaad walaalayaal gurmad u sameeyaan nabadgelyo waxayna wax gartaa inaad sameeyaan oo nabad aad ma taqaana ku baaqdaan maalin ka doonaya dadkiina meeshaas isku hayo iska soo horjeeda waxaa la yiri qofkii qof bila aadan oo muslim ah badbaadiya ummadda nee maxaa la qof badbaadiyo ka mid yahay hal qof oo qofkii dilana ummadda qof baabiyay soo muddo muslimka qof dilayay oo eber ka dhigay buu ka mid yahay aadankuna dadka islaamka ummadda nee maxamed oo tilmaantaas la haatiin oo dariska ah oo xaq isku leh dhalinyada xaq isku leh darisnimada xaq isku leh oo ma taqaana wax wadaaga xaq isku leh diinta xaq isku leh dadkaas baa tihiin warnaar ha galabsanina oo aqralaan ha galabsanina oo ummadiina ma taqaana balaayo ha ugaaminina oo caqliga ayuu seen ka dhumin dad islaan hadda tihiin nabadgelyo soo dhaweey oo nabadgelyo raadiya waxaan intaas leeyahay dadka iska soo horjeedo ma taqaana walaalaha oo dhibaatadu kala gaareyso aan baaqas u diraya deegaanka Soomaalida Itoobiya dadka jooga oo mas'uuliyiinta oo wax garadka ah nabaaq baan u dirayaa madaxweynaha agtar hoggaanka nabadgelyada ciidamada kulwad baaq baan u dirayaa iyo mas'uuliyiinta joogta iyo muslimka jooga oo kamid ka ah waxaan rabaa dadka diraya deegaankii mas'uulka aad ka ahayd oo isku haysta oo ku diraya oo isku dhibaateynaya waa dad shaydaanka adeegay waa dad aqligiisa isafay waayay oo isgaran waayay adinkuna mas'uul baa ka tihiin oo xaq baa in kor saaran waxaan rabaa inaad maanta deegaanka dadka isku dhameynaya asagoo abaarta jooga oo inkaar ku dhacday oo abaarta jooga oo dhibaataysan waxaan ka doonayaa dadkaas maanta inaad ku baxdaan calafkiina inaad u hurtaan oo shidaalkiina u hurtaan oo naftiina u hurtaan oo ummadaas dhex gashaan oo nabad aad ma taqaan aad ugu baaqdaan oo ka dhex istaagtaan nabad u baaqdaan waxaan leeyahay deegaanka Soomaalida Itoobiya mas'uuliyiinteeda jooga iyo maamulkeeda jooga iyo odayaasheeda iyo dhaqankeeda iyo culimadeeda iyo waxgaradkeeda intaasaan u baaqayaa waxaan kaloo ugu baaqayaa dadku wuxuu joogaa meelo xuduudka isaga dhow yahay waxaan leeyahay dowladda ma taqaanaa galmudug waxaan leeyahay iyo odayaashooda iyo suudaamadooda iyo ummadoodu dadka waxbay ku leeyihiin maamulka dhibaatada waxbay ma taqaanaa ka qaban karaan oo ka mid weeyey waa dadkoodii waa ehelkoodii inay ku soo baxaan ama ha ahaateen madaxweyne ama ha ahaateen maamul ama ha ahaateen ganacsato ama ha ahaateen mataqaanaa waxgarad ama ha ahaateen ugaas waxaan leeyahay dadkiinii deegaanka waddanka jooga oo Soomaaliyeedna adinkuna xaq ka qaata mataqaanaa ka qaata qayb ka qaata nabadgelyada qayb ka qaata dowladda ismaamulka Soomaalida waxaan rabaa iyo adinkuba inaad ka wada hadashaan deegaanka dhibaatada joogta oo iska biirsataan oo dhibaatadaas dadka haysato oo walaalihiin oo adinku afarta gees ma taqaana dawladda aad uga tihiin waxaan rabaa inaad iska biirsataan oo aqligiina iyo nasabnimadiina iyo magaciina iyo dowladnimadiina dadka shacabka hooslaynaya abaarta joogo intaad dhibaatadu hayso inaad ku baxdaan oo kala ceeshataan oo nabad ka dhex saartaan oo aad xukuumadda saasaan ka doonaya waxaan leeyahay ugaasadii meeye war meeye ma taqaan ugaasadii xageeb ay aadeen war xageeb ay sii suldaamadii aadeen
war xaggee odayaashii aadeen, war xaggee ganacsatadii aaday, war xaggee siyaasadooyinka aadeen, war xaggee dhallinyaradii aaday, war soo wax yaqaan laba arko deegaanka wax loo dhibaatada arkaya, war dadka baaba'ay oo adinku idinka dhashay ehelkiinna. Waxaan rabaa dal iyo dibadba inaad ka biirsataan haddaad dibad jirtaan iyo haddaad dalka Soomaaliya jirtaan iyo tan Itoobiya haddaad jirtaan, waa dad Soomaaliyaho wada dhashay meelay joogaanba waana isku mid. Qofkii wax u gala meel kastuu ka yimaada oo nabadgelyada ka qayb qaata, meel alla meeshuu ka yimaada, dal hadduu ka yimaada iyo dibad hadduu ka yimaada iyo gobol hadduu ka yimaadba, qofkaasaa guul maanta haya, asagaa qayr leh, asagaa duco garabsanaya, qofkii quudkiisa ku bixiya, qofkii nabadgelyadiisa raadiya, hadduu dadkaasaa qayr leh. Anigu waxaan doonayaa maanta in nabad la raadiyo meelaad joogtiinba, haddaad dibadda jirtaan iyo haddaad daaqalka Soomaaliya jirtaan iyo midda Itoobiya haddaad jirtaan, Soomaali baad tihiin, walaalaa tihiin, waa wada dhalateen, waa in laba indhoodaad isku tihiin, laba gacmoodaad isku tihiin, nagan kala maarantaan, walaalihii baad tihiin, diintaa in ka dhexaysa, mataqaan dadkaa in ka dhexeeya, dhaqankaa in ka dhexeeya. Waxaan doonaa maanta inaad u istaagtaan meel aad joogtiinba, ugaasu ha istaago, suldaanku ha istaago, odayaasha meeshu ha istaageen, waxgaradku ha istaago, ganacsatadu ha istaagto, mataqaanaa dad kasta oo waxgalaa rag iyo naagaba maanta yaa loogu kala hari nabadda haloo gacan hala saaro. Waxaan saasan baaqaasan samaynayaa soo dhowaada ilaahayna waxaan ka baryaynaa nabad ilaahay inuu siiyo ummaddaas, madar ilaahay inuu siiyo, nabadina ilaahay siiyo, shaydaanka ilaahay inuu ka dhex baxsho, caqli inuu ilaahay u yeelo, iimaan ilaahay inuu u geliyo, dowladdooda iyo dadkoodina kuwii ka dambeeya inay noqdaan, ayagana kuwii la kala celiyo lagu soo baxo, ilaahay inuu ka dhigo oo maanta guul ay lagu gaaro. Baaqaasaan diray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.